عبد الرحمن عبد الشكور iyo falcelintii laga sameeyay oo maalmahan dambe taagneyd iyo waxay ku dambeysay oo ahaa inuu Cabdiraxmaan cadeeyay inuu ka toobad keenay ama ka noqday wixii khaladaad ay hadalkiisa ku jiray qodobkaas waxaan jeclahay inaan aad u soo dhaweeyo toobadda ruuxa muslimka ah ilaahayna waa ku farxaa dadka mu'miniinta ana waa inay ku farxaan lallahu afrahu bitawbati abdi xadiidka nabiga waa kiya sallallahu alayhi wasallam marka aad baan u soo dhaweynaynaa waana arrin runtii mudan in lagu amaano geesinimo leh muxuu ahaayay in aad loo soo dhaweeyana mudan ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu isaga iyo annaga iyo muslimiinta dhammaanba toobadooda aqbalo runtii muhiimaddu ma ahayn in Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaytaanka loogu kaalmeeyo ama qar laga tuuro ama dhaawac loo geysto ma ahayn ujeedadu ma ahayn ujeedadu waxay ahayd culimadu ay uga hadleen arrinta iyo khaladkii dhacay inay ama shakhsiyadiisa ku xadgudbaan ama ay shakhsiyadiisa ridaan ama ujeedooyin siyaasadeed ama mid qabiil iyo qabyaalad midna ma ahayn waxay ahayd in diinta la difaaco oo ama ruux ama koox ama dawlad ama ciddii doon ha noqoto ciddii khalad gasha in khaladka la baraarujiyo diintana difaac bay u tahay waana mas'uuliyad muslimiinta oo dhan saaran way dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba mas'uuliyad saaran way wixii diinta ciddii ku xadgudubta ama quraanka ama sunnada ama qayb kamida waa in muxuu ahay la difaaco diinta difaaceedu waa mas'uuliyad cid kasta oo mu'min ah ama muslima saaran way taamid bay ahayd ujeedada labaadna waxay ahayd isla ruuxa khaladku ka dhacay laftiisa in loo naseexeeyo oo muxuu ahay pressure lagu saaro inuu khaladka ka soo noqdo iyadana isaga maslaxadiisa ay ahayd maxaa yeelay ruuxu inuu khaladka ku sii madax adaygo oo sidaa ku tago oo ku geeriyoodo waxa uga fiican khaladka in lagu baraarujiyo oo ka toobad keeno ka soo noqdo waana mid dhacday ujeedadaasina mid bay ahayd haddii la yiraahdo naseexadu maxay si qarsoon ugu dhici weyday oo ruuxa si gooniyo loogu naseexin waayay jawaabteedu waxa weeyaan nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay wixii khalad u dhacay khaladka dhaca hadduu muuqdo oo banaanka u soo baxo waa in si banaanka yaala oo calan ah looga toobad keeno loona daaweeyo wixii qarsoon ee hoose ayaa aqbalaya in hoos loo daaweeyo laakiin marba hadduu ummadii soo dhaxgalo waa in ummadana looga digo ruuxiina marka ay digniin u noqoto waxaa kaloo iyadana ujeedooyinka ka mid ahayd culimada Soomaaliyeed khayr Allah siiyo arrinta ka hadashay kala duwanaa itijaahad kala duwan lahaa hal koox ma wada ahayn hal fikir ma wada xambaarsanayn iskamayna warahaynin waxaa kulmiyay uun khaladka hala baraarujiyo hala saxo diinta hala difaaco ujeedooyinkooda waxaa ka mid ahayd waxaa jira waayahan dambe dad fara badan oo diinta ku xadgudba oo shaqo ka dhigta inay diinta ama nusuusteeda ama mafaahiimteeda xadgudub ku sameeyaan kooxo Soomaaliya badan baa soo baxay dadka noocaas oo kala ah in ay u noqoto iyada lafteeda darsi u noqoto oo nin kasto bari shaytaanku ugu sheekeeyo inuu diinta ku xadgudubkeeda uu ka dhigto wax uu meel ku gaaro ama dan ku gaaro isaga laftiisa inay darsi u noqoto faa'iido iyo iyadana maslaxa ku jirta bay ahayd intaas oo dhan markaan ka imaado ujeedadu marka ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ama lagu xadgudbo ama la qadfo ama muxuu ahaay la rido ama meesha laga saaro ama qar laga tuuro ma ahayn ujeedadu waxay ahayd
waajib culimada saaran bay gudanayeen ninkii dee si kale u tafsiiriyana isagaa iskale tafsiirkaas nawaayaadka iyo dadka qasadkooda iyo in la galo oo muxuu ahay la fasiro oo muxuu ahay waa arrin khalada khaasatan in tuhmo loo bedelo iyo ceebayn loo bedelayo way kasii daran tahay ujeedadu ma ahayn almuhim haddii ilaahay tabaaraka watacaala waafajiyey akh cabdiraxmaan inuu runtii isgarto oo uu akhiiran hadalkiisii ugu dambeeyey dhowr goor buu masal arrinta ka hadlay laakiin hadalkiisii ugu dambeeyey baa aada u fiicnaa oo ahaa in uu muxuu ahaayey xadiidka uu sugayo axaadiista nabigana sal alla alay wasalam uu ogol yahay inay masdarka labaad ama masaadirta shareecada ay ka mid yihiin in tafsiirkii nebigu xadiidka uu ku fasirayna inuu sidoo kaleeto sidaas u rumaysan yahay islaamku inuu siiyey dumarka xuquuqda ugu badan oo diinta ugu badan ee xuquuqda siisay ay tahay wax kasta oo hadalkiisii uu jeediyey ku yimid oo khalad ah inuu ilaahay tabaaraka watacaala uga toobad keenayo uuna weydiisanayo inuu u dhaafo cid kasta oo isaga khalad ka gashayna inuu saamaxayo hadalkiisu saasuu ahaa waxaan isleeyahay hadalkaasi meel looga noqdo ma leh way dhici kartaa dadka qaarkood dadku isku faham ma aha inay waxyaalo kale kasii dhex fahmaan oo yidhaahdaan muxuu ahay toobaddu ma saxsana iyo weli waxbaa ku jira iyo muxuu ahay wax ka dhex uriyaan waa iska dhici karaysaa laakiin sida ii muuqataay waxa weeye cabdiraxmaan waa ku mahadsan yahay ilaahina tabaaraka watacaala haga toobad aqbalo isaga iyo innagaba dambiilayaal baan nahay dunuubta bini aadanka waa ka dhacdaa khaladka waa galaa isagoo og oo u qastay buu galaa isaga oo ismoodsiiyey oo khaldamay buu galaa laakiin waxaa muhim ah soo noqoshada iyo khaladka qirashadiisa iyo ka toobadkeenkiisa waa runtii waxa weeye waa tawfiiq ilaahay weeye waana arrin aan aada u soo dhoweynayno kuna dhiirigelinayno cid kastoo khaldantayna inay soo noqoto ama culimo ha noqoto ama caamo ha noqoto waa arrin runtii waxa weeye ama siyaasi ha noqdo cidduu doonay ha noqdo soo noqoshadu waa fadiilo waay waa wanaag iyo qiimo iyo karaamo iyo sharaf waay ruux inuu khaladkiisa ka soo noqdo arrintaasi waa ku bogaadinaynaa marka muxuu ahay cabdiraxmaan yani midda keliyatan ku khatimaya waxay tahay cabdiraxmaan wuxuu ku celceliyey inuu u taagan yahay xuquuqda dumarka waxaan qodobkaas ka dhihi lahaa aada ugu soo noqnoqday hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan dhihi lahaa sax xuquuqda dumarka waa u wada taagannahay diinteennana sidaad sheegtay lana wada ogsoon yahay waa diinta xuquuqda dumarka dhammaystirtay wey xuquuqda dumarka haddii mujtamacu dulmiyey ama dhaqamadii soomaalida oo qaar ka mid a ay ku dulman yihiin xuquuqda dumarka iyo ragga iyo carruurta iyo dadka la yaso iyo dhammaan cid kastoo xaq leh xaqiisa in loo doodo oo la ilaaliyo waa laga maarmaan laakiin mar walba waxaan ka digaynaa dumarka gaalada ayaa waxay ka dhigteen xuquuqda dumarka iyo xoraynta dumarka dariiq ay u maraan ummadda dhaqankeeda inay ku burburiyaan marka inuusan noqonin xuquuqda dumarkan u doodaya iyo dumarkii baan difaacayaa inaysan noqonin muntalaqa ay gaaladu ay wataan iyo ujeedooyinkooda iyo qaabka iyagu wax u arkaan iyo dumarkii in laga dhigto xuquuqdoodii baa la raadinayaa wax ummadda dhaqankeeda iyo diinteeda meel lagaga dhaco diintu intay siisay oo ka badbadan oo dhammaystiran sida qur-aanka iyo sunnaduba u siiyeen wax ka siyaasan oo la raadinayo dumar loo raadinayo ma jiro ajendaha marka dumarka yani xuquuqdoodoo la raadinayo yaan qaabka gaaladu u dhigtay iyagu ay u rabaan ay doonayaan inay ujeedooyin ku xaqiijiyaan oo ummada diinteeda iyo dhaqankeeda inay ku burburiyaan qaabkaasi waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintu aad iyo aad haysaga jiraan muslimiintuna guud ahaan haysaga jiraan sax cid kastoo xaq leh xuquuqdiisa diintaa ilaalisay in loo istaagoo la ilaaliyana waa waajib sharciya wa intaasi waa qodobka koowaad oon ka dhihi lahaa arrintii ku saabsanayd alakh cabdishakuur cabdiraxmaan cabdishakuur aadna mar kale waa uga mahad celinayaa waana u bogaadinayaa intaa kadibna runtii in lasii daba socdo oo dhibaato laga sii abuuro oo muxuu ahay lagu madax adaygo wax ka sheegiisa ama xukumidiisa ama ridda ku xukumkiisa
aniga fahamkayga waa ila khaldan tahay waa arrin muxuu ahay aan sawaab ahayn oo sax ahayn laana toobad mar hadday timaado wax walba muxuu ahay waa meeshu ka baxay wixii hore oo dhan waa burburay wixii dambe ruuxu la yimaado waa meesheeda laakiin wixii hore qodobka wixii ku saabsanaa toobada ayaa muxuu ahay si dumisay sida nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam waxaan rajaynayaa inay saadiqa tahay oo ilaahay dartii ay tahay ayaan rajaynayaa insha Allah ta'ala qodobkaas intaasan kaga